qaar ka mid ah fanaaniinta qaranka somalilan kana howlgelay wasaarada warfaafinta dhaqanka iyo waacigelinta ayaa ka jawaabay warar been abuur ah oo laga baahiyey iyagoo wararkaasi ku tilmaamay qaar waxba kamajiraan ah oo laga been abuuray fanaaniinta qaranka jamhuuriyadda somalilan ayaa iyagu tilmaamay in ay saddexda xisbi qaran ay dhex u yihiin isla markaasina aanay ka suurtoobin in ay la kala saftaan xisbiyada qaranka fanaaniinta qaranka jamhuuiyadda somalilan ayaa dhanka kala tibaaxay in ay yihiin fanaaniin qaran oo aan iyagu ahayn qaar xisbiyeed isla markaasina ay u taagan yihiin heesaha horumarka u ah jamhuuriyadda somalilan iyagoo arrimaha beenabuurka fanaaniinta ka hadlayaan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa awyadii baa la soo qaatay heese bere hore fanaaniin kala qaaday oo dee cidh ayyihiin anaan waruhayna waa lagu ladhay waxaale annagu wasaaradda warfaafintaanu ka tirsannahay waxaanu raacsannahay oo aannu garab taagannahay mar walba dowladdeyada dankayaga acaaganu garabta imminka aniya saheley aanu caawa soo saaraynana waxaa ereyadeeda ku jira han kale muus <muchos> han al uruaxaar kalead nagula meeraysanayaan nagala tagabaa lamaalin wanaagsan waxaan u malaynayaa inta iyada halkan fadhida mid walba kamardu markay qabato wejigiisa inaad garan doontaan iyadoon laydiin sheegin siday xaqiiqadu tahay waxaanu rabnaa maanta annagoo ah fanaaniintii qaranka jamhuuriyadda somaalilan aniguna aa nahay madaxii heesaaga ee fanaaniinta qaranka in aad marka u horeysaa na ogaataan annagoo hortaa inaanu nahay fanaaniintii qarankajamhuiyadda somalilan waa marlabaadka eh fanaaniintu way heesaan ha heesaane ujeeddo walba way ka heesaan

سيدها اللوغة دو وحن كلا اسوق <applause> الله لدح يعيو اما بنتن يوررکن لسكو تورتور ايو وحلال وحكا ترامة تران سانة دين شاقي واكوان فناني تقرنكو مدو البعود كيسا ودقي سكرتان لكن رونها اللي سوقي مادو بنتو مسعود. وحصلامي يا دماغ شعبك الصومال لأن ملك استوي شو كان تبدي يجودة بقى siduu caaba idiin sheegay oo madaxa heesaagi waxaanana rabaa inaan ka daba hadlo oo aan u markhaati furo arimuhu ka hadlay annagu waxaana fanaanintiqaranka jamhuuriyadda somalilan kana tirsan wasaarada warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ahna waaxda dhaqanka waxaan aad iyo aadu salaama madaxda somalilan ilaa agaasime ilaa madaxweyne iyo ciidamada qaranka jamhuuiyadda somaalilan oon u hayo ixtiraam gaara shirkan imanka aanu qabannay shirkan jaraa'id eenu imanka qabannay duluucdiisu waxay tahay waxaa jira heeso xalay la wadeey o lalahaa fanaaniintii qaranka daawaha ka soo qaaday fanaaniintii qaranka oo taageerisa xisbiyada mucaaradka

intaa waxaan ku darayaa aniga oo ku hadlaya wasaaradda warfaafinta jamhuuriyadda somaalilan fanaaniinta ka tirsan amba somaalilan oo dhanba waag wasaaradda warfaafintaanu ka tirsannahay waxaanu raacsannahay oo aanu garab taagannahay mar walba doladdayada iidana yaga hacabka yag aanu garab taagannahay dhammaan waxaanu leenahay waxyaabahan <muchas> maaratay miidiyaha <muchas> laga leeyahay amba dee lasoo dhigdhigayee beenta ana waxaan leeyaha ka daaya fanaaniinta waxaanay qabinhaqabadsiinina nayaaado maxaynu u haynaa iminka kulmiye waxaynu u haynaa oo aan dadweynaha u sheegna oon dawladdayada usheegayna oon cid walba u sheegayna inaanu heeso hore oo xisbaxaakimka ah qaadnay heestaa waxaa ka mid ahayd aan anigu qaadaye inamana ii jiibinayeen nimaan kaymaha u gelin nimaan kalxanta uga jabin kursiga lama doonayee kor waayeelwadayndhe innagu kulmiyaynuna ta iminka aniya sahraleys aannu caawa soo saaraynana waxaa ereyadeeda ku jira shan kale muusew shan kale hogaanka u qabo shan kale adaa u soo halgameen shan kale baa ku jirta markaa wayna kaa daha sahraay imika unbaynu bilaabaynaa <laughs> hawleeenni ilaahay nagu guuleeye guuliye gobonnimo haddii aan taageero hadalkii ay fanaaniintu lahaayeen xaqiiqo weeyaan been abuur bay ahayd waxay fanaaniinta qaranku sameeyeen may ahayn waxaanu leenahay shacabkayaga aanu aadka u jecel lahay annagu fanaaniin qaran baanu nahay maadaama aanu fanaaniin qarannahayna mlagama yaabo inaanu wax kale ku hadalno ama wax kale ku heesno qarankayagaanuu shaqaynaynaa aad iyo aadna waan idin salaamaya aad baan idin salaamaynaa dhammaan shacabka ku dhaqan jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan anag a ny fanaaninti aranka damaantayo hadalna waa la dhameeyey heesaha beenabuurka ee fanaaninta qaranka laga beenabuurayna waxba kama jiraa baanu leenahay aad baan idin salaamna umadda re somalila meel kastoo aad joogtaan waxaa wey saaka brshxaarl laysmarmarinaya aad baa laysku fadexadaynaya or anagu fanaanintii qarankaanahay

faaninta ara qarankaan u heesnaa ma nahiin faaniin qarankooda ku cadow ah oo heesa kulida u qaadaya beentaa loo soo jeediye faaniinta qarankana wax jira ma aha makaa waxaan leeyahay sidaa haloo ogaado faaniintana waa faaniin dalkii dadkoa jecel weeye aadaaama